wuxuu kaasi ka og yahay ama kaasi ay uga dhigan tahay lacagta maanta lagu hayo Hargeysa ee rag guryahoodii kasoo toosay ay qorshayaan iyo nidaam doonayaan inay qorshaan samaynayaan maxay qofka ay ka gaadhisaa waxaa wax lala yaaba ah nimanka sirdoonka ee inaka yara Facebook-ga wax ku qora hudheelada habeenkii kala baxaya maalinta cad ee soo qaban waayey inanta maalinta cad dhagax lala dhacayo xoogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed faarax cabdi oo warbaahinta kula hadlay halkan iga dambaysa hotel maga balaasi magaalada Hargeysa wuxuu gudida abaaraha heer qaran ku eedeeyey inay ka gaabiyeen hawsha qaranku u igmaday waxaa jirta gudida abaaraha la yiraahdo gudidaasi ee sanadadii dambeeyay wuu shaqeynaysay gudida waxaa ku dhacda lacag fara badan sanadadii hore wixii lacag ku dhacday weyn ogeyn ee ganacsatadu keentay markii awroobku daayna waxay tiri aadi baanu yibinaynaa intay intii hore anay ummadda lacagtii aanay dhiigbaxooda aanay la gaadhin maanta waxaan ognahay in guddidaasi lacaga la ururiyey ha ahaata baarlamaanka oo mushaarkoodii ugu daqoo geeyey ha ahaata dad kale oo ashkhaasa ha ahaata dowladda Taiwan oo aan arkin inay tahay lacagtay u dhiibtay waxaan filayay ama aan eegini in gelinkii hore marka lacagtaa loo dhiibay ina gelinka dambe dadka ay la gaadhi doonaan looguma dhiibin in akoono lagu shubo looguma dhiibin in qorshaya loo sameeyo waxa loogu dhiibay inay ummadda naftu ka baxayso biyo loogu dhaamiyo iyo baad waxa u gaadha la doonto nasiib darro may dhicintaasi mana arkayna ilaa hadda wax dadkii la gaarsiiyey soomaalidu waxay tahay dhic isku timidida loo soo sido ay ka baqtiyaan gudidaa waxaad moodaa wax xisaab celin horta lacagaha loo dhiibo ma keenaan waxaad moodaa sidaynu carafada u sugno sida ganacsatadu iyo dadkeena wax ka shaqaysta iyo dadkeena suuqa wax ku iibi siday carafada u sugaan inay guddidaasi u sugto abaaraha oo maalinta roobku da-ayana ay dhahdaan imakaanu gaadhsiinayna xoolaan ugu iibinayna baaqii waxaa leenahay waar wixii laydinku dhiibay ummaddaa gaadhsiiya waxaa tusaale inoogu filan oo aan inaga fogeyn oo abaartan mid ka darani haysaa oo inaga deegaan ballaadhan dowladda deegaanka Soomaalida ee kala kashan waxaan ognahay sida Mustafa Cagjara uu maamulay dadkoodii tuulo tuulo geed geed ayuu ugu gaadhay uu dabqaraya la xishaala ka haysa qoladeenina sida lacagta loo ururiyo yaqaanaan laakiin sida dadka loo gaarsiiyo maanta ma arkayno waxaan xalay daawanay hooyooyinka carruurta dhabarka ku sida ee dameeraha ay jirikaamadu ku raran yihiin wataa ee ay doonayo inay meel biyela doontaan ee intay soo hungoobeen soo noqday ee dhexdii farfadhiistay laga yaabo inay maantana ka baxbaxda naftu muxuu kaasi ka og yahay ama kaasi ay uga dhigan tahay lacagta maanta lagu hayo Hargeysa ee rag guryahoodii kasoo toosay ay qorshayaan iyo nidaam doonayaan inay qorshaan samaynayaan maxay qofka ay ka gaadhisaa war waxaan u soo jeedinaynaa guddidaasi inaanay arrafada sugin inaanay roobka inaanay la sugin dadkaasi dadkaasi way dhibaataysan yihiin in loo gurmado waxaan shaqaynayaa oon arkaynaa niman barasaaba oo qaylinaya oo dadkii u gurmanaya way ku saxsan yihiin mas-uuliyad baa saaran laakiin dowladdeenii dhexe ma hayno guddidii abaaraha ma hayno war ilaahay ha laga cabsado sidoo kale wuxuu ka hadlay dhacda maalmihii u dambeeyay kusoo noqonaysay qaar ka mid ah gobollada Soomaaliland kaasi oo baraha bulshada lagu soo bandhigayay gabdha si arxandeelra loo dilayo qodobka labaad ee ka hadlay waxa weeye hablo dhagaxaan lagu garaacayo waxaa ka dhacday laascaanood waxaan u qaatay baan inay dhalantay tahay hadday sabab run tahay waxaan filayay inay laamaha amniga ciidamada booliska sirdoonka jooga laascaanood inay qofkaas soo qabtaan inan taa yara calanka lagu dul jijirayay ee dhagax laga dhacayna ay soo qabtaano si aanay fowdo inoogu noqonin ay talaabo ka qaadaan mar labaad bay ka dhacday Hargeysa buurta kala jeexa bay ka dhacday inan baa dhagaxaan lala dhacay inan taas xalay bari ka warramaysa waa qiirood waxaa wax lala yaaba ah nimanka sirdoonka ee inaka yara Facebook-ga wax ku qora hudheelada habeenkii kala baxaya maalinta cad ee soo qaban waayey inanta maalinta cad dhagax lala dhacayo waddankeena nabadgelyo darre ku tahay nusqaar inagu soo socotay ku tahay waxay fowdo noqon doontaa horseed waxay horseed u noqon doontaa fowdo inagu soo socota haddaan talaabo laga qaadin
oo aan sida Facebook loo ilaaliyo aan shacabka loo ilaalinin ee oo sida loo ilaaliyo ninka badaxda marka wax laga qoro aan loo ilaalin ummada waxaan ugu noqon doontaa waxaan ka qoomamoono aad iyo aad baan ugu xunahay waxaan soo jeedinaynaa in ay talaabo sax la qaado ummadana loo soo bandhigo cidii waxa ka dambeysayna waajibkeeda la mariyo aad iyo aad baad mahadsantahay salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa